haweenkii ee lunaarka ayuu nabigu noo tiriyay imraa buu ka bilaabay nabigu imraa badiyatun billisaan calaa zawjiha waa naag ninkeeda carabka ku dhibayso carabka unbay ku qalaysaan haween iyo maalin in gaaba canha haduu ka maqan yahay lam tasur nafsaha nafteeda ma ilaalinayso naag dhowrsoon ma aha ninkeedu markuu maqan yahay waa la xamanayaa wain xadara hadduu yimaadana aadatu bilisaaniha carabkay ku dhibi in alla intuu joogo waa habaar iyo haaraan iyo qaylo intuu maqan yahayna maba fiicno cafiifo ma aha naagtaa waa naag xun waa ahlu naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wa imra'atun weeye midda labaad tukallifu zawjaha maa laa yudiiq naag ninkeeda ku kallifaysa